madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay weheliyaan labada gudoomiye xisbi qaran ee Cudud iyo Wadani ayaa si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliland. Shirkaas jaraa'id oo daarna fariin ay direen, fariintaasi oo la xidhiidha xanuunka caabuqa dunida saameeyay ee coronavirus iyo sidoo kale arrimo dhowra oo ay ka tahay arrinta deyn cafinta Soomaaliya iyo weliba arrintii maanta dhacday ee ahayd golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Diidmadii ay diideen labada xubnood ee kala matalaya Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ee Cudud iyo Wadani. Haddiiba ay wax yimaadaan cudur la arkayaan la sasin oo qofkii bukay isaguna ha islaaliyo, dadkooduna ha u ogolaado inay ilaaliyaan. Waxaanu nahay dad isu naxariis badan, qofka bukooda waa lagu wada yaacaa, waa la wada dultagayaa, waa la wada dhowaanayaa, hooyada, awowga, abtiga, walaalkaa bukooda kama fogaan kartid. Laakiin cudurkan wuxuu ina farayaa dhakhaatiirta ka shaqaysa mooyaane in qofkii meel gaara lagu hayo. Maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fariisteen labadii xubnood ee labada xisbi mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga sugayeen ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka in badan dhibaateedu inuu raagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin, go'aankooda iga xoro. Sharciyan taa waa arkaynaa, waana aqbalaynaa waxa ay soo saareen, ma diidanin. Laakiin waxa taalla talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano. Komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey laba sanood ee dheeraad, wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa, khilaaf badan baa ka jiray dalkoo dhan baa ku jira dhibaato laba sanood iyo hay-ad oo khilaaf caankaas oo laga murmayay. Waynu soo afjaray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaradka ah la ogoleystay inay labadii keenaan ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaaf aanu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaanu u dhaqaaqno oo aynu doorasho eegsano haddii Ilaahay balaada naga dulqaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta inaan sixiyaa arrintaasi kamaanaan filay, qarankuna kamuu filay. Xanuunka waxa weeye, xanuunkana waa cadho Ilaahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa aragtaan sidii adduunkii inaga quwadda weynaa uga cawaadayo. Laakiin waxaa isku soo ururtay dawada u wanaagsan wax weyna qofka is ilaaliya, qofku inuu naftiisa is ilaaliyo ayaa weeye hubka ugu wanaagsan, taasoo ah inaan meelaha la isku yiman jiray la ka tago, salaanta la joojiyo. Innaga meelaha la isku yimaado marka laga reebo meelaha cibaadaysiga masaajidada waa meelaha jaadka. Waxaan kula talaynaa haweenka iyo caruurta aabayaashood qaadka cunaan inay ku cadaadiyaan inuu qaadka iska joojiyo. Horta dowladdan, dowladda Soomaaliya ay ma jirtaa idin warramaya. Soomaaliya inagu Soomaali Republic baan ahayn, ee Soomaaliland markaa 1990 baan ku dhawaaqnay, kala soo noqonay dowladnimadii midnimadii. 2020-kii bay idhaheen federal state baanu samaysanaa, qabaa'il ku samaysan, shan dowlad goboleed oo qabaa'il ku samaysan. Shantii wada ogtoo maanta ma wada fagshan garaynayaan. Dowladda dhexaata madaxa la baxday ee farmaajo madaxweyne ka yahay ma dhaafsana Muqdisho 3 kilomitir gudaheeda. Lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karto maa Soomaali isticmaali karto. Laana waxaa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa, in nabad oo lacagta meel lagu isticmaali kara lagu horumarin ay jirtaa. Dawa ogtiina meel lagu horumarin kara ma jirto. Wadadii islahaad is Turkigu ee afku iyo waa la jooji nabadgelyo xumaanteed. Lacagta waxaa ka shaqeynaya man lobista oo ay qoladan farmaajo gruubka ay dirsadeen, waxaan ay lacag siiyeen in loo soo diyaa lacagta. Waxaa jira dilaalin lobis la ilaa adduunka oo ka dilaala kawaasaa horta bahashan ka daba shaqeeyey. Yacni condition wanaagsan ood maanta Soomaali lacag lagu siiyaana, haddaa cid la siiyaa Soomaaliland bayn la siiyaahed oo nabadgelya maanta iyadoo diplomatka u baxday. Oka waxa weeye lacagta waxaa lagu talagalay inay ku kaambeen gareeyaan yararka fiila Soomaali qabsaday. Waajibaadka ugu weyn ee ka hortaga Ilaahay naga badbaadiyey cudurkaas wuxuu saaran yahay xukuumadda, laakiin waa waajib qof kastoo muwaadina saaran. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay intii ay qabatay in ka badan inay qabato,
diyaar garow intii ka badan inay sameeyso dadaal intii ka badan inay sameeyso laakiin waxa ugu muhiimsan in muwaadinku uu qaato farinta caafimaad ee loo soo gudbiyay iyo awaamirta caafimaadka ee ku saabsan ee loo soo gudbiyay ee uu soo gudbiyeen dhakhaatiirta iyo gudiga qaranka ee ka hortaga cudurka dilaaga ama safmarka marka waxaan ku celcelinaynaa inaynu dhammaanteen u hoggaansanno fariimaha caafimaad oo tilmaamaha naylaysiiyey aynu raacno oo uu ka mid yahay kala fogaanshaha iyo inaynu socodka yarayno qaabkaynu noolnahay wax badan baa laga yaabaa inaan inoo saamixin farinta ugu dambaysa ee ku saabsan commissionka labada xubnood iyadoo la marayo dee dariiqa sharciga ahayd in maanta ansixiyaan goluhu goluhu uu madax bannaan yahay sida madaxweynu sheegay laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto doorashadii way qabsoomaysaa arrinta xubnaha la diidayna talaa laysugu noqonaya cazaabtu talaa isugu noqonaysaa xukuumadduna sida madaxweynu sheegay way isku noqonaysaa golahana waa la tala gelinayaa arrintaana xal doorashadii ku socoto ayaynu insha allahu ka dhalin doonaa sida ugu dhaqsaha badanna arrintaasi way u qabsoomi doontaa haddii eebba idmo laakiin waxaan idin sheegayaa in arrintaasi waxba ka bedeli mayso dariiqii ay haysatay in doorasho aynu qabanno aada iyo aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu naciima cabdi axmed horyaal tv